السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار يكسو دوادا ورقة تي في شابه لو دين أخريو أنيق عمر شيخ نور قد بدا أتكو داوان دون تانا وحا كاميدا نين كجري عروس أو حاس كيسا كد شي مغالا دا مقدشو مامولكا غوالكا بنادر أيا كرمير كد تغي ودوين لغا هرقليي دقمدا ورطا نبادا أو انترلوغ لساري بيل سوماليات أو شاكتا إنشاتيغا دولادا لغو بوبايو لول أي ليهين اسبيتالكا حمر ايا حل او هلي عرور عافي مادهان دبدا لوغو قادي جري او ديالكا يميد سومالي لان او تغي مغالادا عدادو سي اي او برطان بيشا اي كسو جيدان او نوان اي اسهلان نغولياشا مقدشو ايا سيوين اوغا عرو دي حدل اي جيدي سي حلباناتكا ترسان بارلمانكا سوماليا غبر انجنيرات اه ايا شاكتي افرسانو اني هقامين اي سي كوحرق او بدن او دينا عحرفادا اي وداغين kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena haatanna u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan abka dahabalas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application ka dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada Wadooyinkii dambe dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhay dhacdooyin cajiib ah oo aan horey loo arag oo lamaanyaal ay isdilayaan. Waxaa Muqdisho ka dhacay dhacdo kale oo naxdin ah taas oo ahayd gabar yar oo arus ku jirtay ayaa saygeedii nafta dhaafisay. Wariyaha Zakariya Ahmed Muuse ayaa goobtaas tagay oo warbixintan inooga diyaariyay. Maxamed Cismaan waxa uu ahaa 18 jir aha askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu deganaa xaafadda Badbaado degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa la sheegay in dhawaan uu aqalgalay maanta waxa ay ahayd maalintii saddexaad balse waa uu nintay waxa la sheegay in qayb ka mid ah jirkiisa gaar ahaan dhunta uu ka muuqanayo xarig lagu ciijiyay dadka ayaa waxa ay sheegayaan in laga shaki qabo in gabadhii uu qabay ay ciijisay oo ay dishay kor inta ay ciijinina ay siisay sun ama waxyaabo kale oo la mid ah sidaasna ay ugu suurtagashay inay ceejiso kadibna uu geeriyooday waxa la tilmaamay in saakay muran uu soo kala dhexgalay labadooda qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa uga roomishay leh wixii indhahooda ay ku arkeen iyo geerida marxuumkaasi dhacdo xanuun badan xaafadan ka dhacdo oo dariskaayn ee walaashaaynan ee maamadan wiilkeeda daraad dhow la soo guursaday gabadhaan wuxuu wiil gabadhaan daraad dhow soo guursaday lagu nikaaxay maanta lab saddex ee oo isdhima doona وحالير ساق صلاد وعلى سوق كعي وعم مرمي وحير أفرسع وعلى سلق راعدي مع عمد ميلك لو جورك لو تعسيه ميلاس كدعي أدي ميها أنا كان كوكولوني وأسكوس سلاني ماشي عم فدي سنة مر تعسيه كوجودني حتى أنا قف دنا وحالي ويل كذا وصوح صورت محاي صوحه أصور نظيف عم صور دافي صوحه محاي مو أجيتني هذي ماشي صورنا أنت إيمانك وعنق ميت بوايب haye waxa hal maxaa dhacay maxaa khilaafo dhaxdin ka dhacay ninkan meed nimam ku og jiray ma ku og meega xanuunsanin maxaa dhacay maxaa siisay ee ninkan soor aanan siiba misl cuntaa miskaligiisa siiskaligiisan si soor aan hal mar afka gashto dhunji oo dhaafi oo istaa oo dhacay leen ninkan maxam ciilo liira walaalkeen hor dhacay xanuun badan ma aan ka dhacay biriga maxaa lagu sameeyay markaa waxa lagu sameeyay ceejin ceejin way ku taalaasi ceejin way ku taala soora la siin waa dhahoosa soorna way ka weyntaa ceejo firata ku taala dad dharka laga siibo banaanka la soo bixiyo deeradan la keenay wiilka ceejaba ku taala dhaawaca ku yaalo xiraga abid aaga xiranbo xiriga dhaxgale intan waxa aaga tal wax oo koronto lagu qabtay amal waa dibab ku yaalo labadoodana qol ku jireen qof kale bin aad aabis ma joon hooyis ma joon xaafad ay ku jireen gabadhii wiilkii weyn gabadhii wiilka lay ku jireen asa madax fiican laakin hadii la isku fiiriyo sanadood jin waa laakin asiga waxaan ku qiyaasaa 19 iyadana waxaan ku qiyaas karaa 16 jir ama 17 jir ay tahay iyada taas waa ah dibkaas aad dhacay dhacdadaas xanuun badan ka dhacday allah u raxmado igaarkayna maxamed ciilo aabisa maxamed ismaan kawiira liira hoos maan axmed nuura liira ilaha uu na xariisto maxamed ciilo biriga geeriyooday dhacdadaas ee naagtiis ku sameysay la dhahooya wiilka magaciisa maxamed ciile maxamed ciila liira yaarka ah maxamed ismaan kawiira liira aabisa ismaan kawiira loo ka ciilon waa loo kasa aabisa gabadha maba baranan anaga faadma liiraal dhoy aabeed tamana qaan hooyad mana qaan waa la keenay aroos cusub leba saddex maalin la isqabaa
ما أنت بنك يا بغير يودب إذا ما دشي وح كلام تي رب ميا ما أغني لكن إذا صورن سي أنا له ساكتب جوجو كده عيد هذا دور أنت ما بدب هذا ما أنت حاك ده عادي مسيو بدن وعلس هو وجرو مليرة دو حوار ما نمدنور له هو يودي قال لي اسمه محمد كبير ملكس لي رادو محمد عيلو أو أسكر الدوليد كترسن وصوك بسدي قبر صوماليات وصوت دفاي وقري كان سدي أو يجوك تصدح بين ومانكو أفر إسي أسك ميدي مفاندي وقبر لي يكو إصدق علينا الشيقة سدي حد أنا كمجوغين لكن خوضا ناسي حد نو أغاني إن الله بضل إصدق علينا وعلي دحدو كدح دي أو هواي ذا أيوة تعب أيك كل تجاني ماشى قبري رودو عليه هو الله بيتوان جرأة وبنان غير كل خيسو يكني قريوك حريصاً قبر ده سي مركا أحد استميت أصلاً غضي قبري أو عيسى أو وعي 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 لا ويل كذا واسو حي أمو هذاك واحد رواج مد هدو يمد واركي هدو أركي ويل كمد وا سي كل عادي سي كل عادي مشي كري مركا سهدن لقى قبري لقى عيل ده ما دعكرت سي كل عادي قريان هذاك جوكتي ويل كسيس كل مكره أو حيث أن يقول كان ساق وأز دقلني وحير قرية هذا قرية ما أدرس هذا قرية أدرس هذا سو أنا الدنيا ما جوعي وأز دلا أويل هاي ما حد كسم يسأل ورساك وحيث الصورة سي لكن فكرة ده وحيث هاي ننكاس الله واتنجرة أم بصل سيدي تمنجرة إن أرناك الدمر أي كمدك هشو أي دشو محرك أي جلسو فإذا ما هن مرك واحد عدون وارد عاي حريقة كم غلط تنك الله ما دعى فكر ده أي تلاقي أنا كيش سوم أوبو في سي أصلا كأي كسرت أي سوح سي أو كده بحريقة سنة يجلسي يا مرك تعسل سعد على ما أنت إلا أنا قميت كيس وحاله قاسي هدي الله خاده ها إذا نوع حرنته فهمتي على الدعسة جرت مرك أنت سكت أنت نصوري إما على السيو بيت كم مرحوم كه أي وحى الله قاده حرنته ببارست أسي هدي ده هل قاسي أو لقوها يو إن بارتان كو أدن دل كيسة waxaan sidoo kale ciidamada amniga dawladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen haweeneedii uu qabay taasi oo ilaahaatan dadku ay sheegayaan in uu ku jiro tuun la xiriira in iyadu ay dishay wiilkaasi dhalinyarada ah ee qabay Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay wadooyin interlock la saaray oo ku yaala degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho wariyaheena wariyaheena soo faysana ayaa faafaynta warkaasi noo haya maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay degmada Warta Nabada si uu u soo indheeyo horumarka ka jira degmadaasi iyo sidoo kale amniga gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir mudane maxamed axmed diiriye yabo iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa kormeeray degmada Warta Nabada waxayna halkaas ku la kulmeen gudoomiyaha degmadaasi Seynab Xaabsey oo uga warbixisay xaaladda degmada wadooyin dhismayaal lagu sameeyay iyo qaar dhawaan la saaray interlock gudoomiye yabo ayaa ku soo wareegay waaxyaha kala duwan ee Warta Nabada isagoo halkaas ku la kulmay dadka shacabka ah iyo shaqaale dhismooyinka hayay wadooyinka qaarkood ugu dambeyntii kormeerka gabagabadiisii gudoomiyaha degmada Warta Nabada Seynab Xaabsey oo saxaafadda la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir qiimeyntiisa iyo kormeerkiisa ay ku faraxsan yihiin waxayna sharaxaad ka bixisay xaafadaha ay ka socdaan dhismayaasha wadooyinka waxa maanta kormeer shaqo inoogu imaaday anagoo ah maamulka degmada Warta Nabada madaxda maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminaya gudoomiyaha xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka iyo agaasimayaasha dawladda hoose iyo agaasimaha xiriirka dadweynaha ee degmooyinka ee gobolka Banaadir anagoo iyagoo u kuurgalayay howlaha shaqo ee bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabada aan u heyno haday noqon lahayd danka amniga ee arrimaha bulshada iyo dib u dhiska oo aad aragtaan howlaha baaxadda leh ee ka socda degmada وأنا أقوم هذا علينا هنا معمول كسيدة ونعكسنا إسلا حساب تنكا يكرجوك تينتا أقوم أنت هاي فرشاة يرجلين تلا لو ذكر الله ثاني أفر تمامل كجبل كبنادر هرتبين تقوله أنا جو أسكت وبنا معمول كدق ماذا وحن لا إن هاي واجبات كيني نلا أمري عن مسؤولية وهي نهي معمول كدق ماذا هذا إن هاي دين عيق تاجين حقيقي دق ماذا يقدر مي كحقين كيرمها بالشدة هي هذه أمنية سراكيش ودي بقى مدن قدومي يدمان مسؤولين تشرفت له waad aragtaan degmada Warta Nabada shaqadooyinka sida ay ugu kala socdaan iyo sida heeganka xafiisada kala duwan loogu yahay waxaan rajaynaynaa insha Allah anagoo dhankastaba hadeen noqon lahayd amniga iyo horumarintiiba
aan iska kaashanayna bulshadeena qaybaheeda kala duwan oo wana soo dhalaali lahayn dhamaan mashruucyada ka socota degmada Wartanabada waxa iska kaashanaya bulshada deegaanka iyo maamulka degmada oo iyo wakiil uga ah gobolka Banaadir waxaad aragtaan wadooyin ila ay gaaraya afar wado oo si ay ku dhisanayaan isxilqaan bulshadu annagoona garab weyn ku siineyno maxaa la yiraahdaa samee u socodka shaqooyinkan waan uga mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka haweenka iyo dhalinyarada wax garadka degmada Wartanabada sida ay uga go'an tahay dib u dhiska ballaaran iyo isdhexgalka bulshada kaalinta ay ka taagan yihiin in annagoona bilicda kula tartameyno degmooyinka kaalimaha koobada in annagu ku jirno kulana tartameyno inay degmadu noqoto degmooyinka adduunka caalamka in iska la tartami kara dhanka dib u dhiska iyo horumarinta intaba mudan gudoomiye shaqooyinkii aan soo kormeernay waxaan rajaynaynaa sidiina loogu talagalay waajibaadkeena ahaa ina uga soo baxnay wixii kale oo cabasho ah ama maxaa la yiraahdaa dib u dhac ama habsaan ah waxaan rajaynaynaa insha Allah anagu ka idinka shaneyna inaad gacan weyn naga siin doontaan shaqooyinka inta kale ee ino harsan haddana halka aan ku sugannahay waa waaxda barwaaqo ee degmada Wartanabada isgooyska furayaasha ama furay xaafada furayaasha hadba qof walba sidoo ii qaanay ee laba dhagax waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada degmada waana rajaynayaa insha Allah in aad sidaas oo badan markii isla xisaabtanka iyo kormeerka uu noqoto anagana adeegyadeena loogu talagalay waan ka sii laba jabaareynaa waana diyaar ayaan u nahay hortabinta qorshooyinka idin leh 2024 iyo hirgelintooda gabagabadii gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir mudane maxamed axmed diriye yabo oo saxaafadda isna la hadlay ayaa ku aamanay degmada Wartanabada dardargelinta dhismaha wadooyinka sugidda amniga iyo ka shaqeynta arrimaha bulshada oo degmadan si weyn hadda ay uga muuqato doorkeeda maalinba meelaan shaqo ka qabanay shaqooyinkan maanta aan ka qabanay degmadan ama kormeerka iyo shaqada hadda gudoomiyaha degmadu ay ka hadashay oo aan ugu nimid degmada waxay ka mid tahay shaqada shaqooyinkeena ama shaqooyinka ay waaxda amniga iyo siyaasadda iyo xiriirka degmooyinka iyo kulli rootiinka oo maalinba meel laga qabto degmooyinkana ma aragtay lagu kormeero hawlaha kala duwan oo ka socda hadday tahay amniga hadday tahay ma aragtay mashaariicda iyo shaqooyinka kala duwan oo ka socda iyo bulshadu xaqiiqatan sida ay u aragto degmada iyo maamulkeedu sida ay ugu adeegaan waqti badan ayaan maanta la qaadanay maamulka degmada meelo badan aan soo marnay jidad fara badan aan soo marnay xaafadaha dhexdooda waaxaha dhan oo degmada waa ku soo wareegnay meelo waxaan tagnay ciidamada ammaanka jagboontiyada amniga degmada laga sugo taliyaashii ciidamada ammaanka waa nala socdeen iyo dhammaan maamulka intaba shaqo fiican oo xaqiiqatan aad u qurux badanaa ka socota degmada hadday tahay dhanka amniga iyo dhanka maamulka iyo serviceka iyo adeegyada kala duwan oo bulshadan loo qabanayo intaba waxaan rabnaa maamulkana aan u sheegno kulana dardaarannay in laga sii xoojiyo inta ay tahay 2024 ayaa lagu jiraa waxaan rabnaa inaan horumar ka sameyno sidii 2023 ay shaqooyinku ahaa jireen xaqiiqatan waana ku socotaa marka waxaan rabaa inaan dadka bulshada ugu baaqo degan degmadan Wartanabada inay maamulka degmada la shaqeeyaan oo wakiilka ah gobolkii Banaadir quruxdan ayay maaragtay meel ka saa yeelanaydaa caasimadiina korra maaragtay bilicdeedii iyo quruxdeedii u qaadmaysa degmadiina degmooyinka kale waa ka horeynaysa amnigii iyo maaragtay adeegyadii bulshadana wax badanaa iska bedelaan guryaha iyo deegaanka meeshaas ku yaalana wax badanaa iska bedelaayo marka dadku marka hore waxaa laga yaabaa inaysan saas u haysan laakiin waxaa dareemi kara shaqadaas markii la qabtaa la dareemi karaa marka bulshada waxaan leenahay la shaqeeya maaragtay maamulka degmada amniga kala shaqeeya horumarinta degmada iyo deegaanka kala shaqeeya bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda kala shaqeeya wax kasta oo maaragtay bulshadii maaragtay ku soo noqonayaane kala shaqeeya maaragtay degmada hadduu Ilaahay yiraahdo
محمود صوفي سنة شبال تي في مقدشو قويس الصوماليات ايا شاقي اني عبشو يهين اسلامر كانا شاتيغا دولاد دا بالحيران اي بوبيسو للكودا وريهنا زكريا احمد موسى يا فافا انتا وركاسينو هيا وسيري حلبانو اني غوا اي غدي متان انا حلبان قنا انا وسير سو ور بسينك قاته ور قريه قاته ور دبك قاته ور وخ قاته ور بيكر لو نوسا غرو وحان اودي وين انا علمهنا بحسنو وحان اودي وين انا علمي كلا بحنا عقفتا او الا يا حد اغابتي علابتي اي خولي لغا سو بخينا اي ميش لو بابيو باسين اي وحان ديار لناي اي كبريت اتري قلت دبي arin aan qaada karno ma aha qasatan aniga anaba ma idin ka yeelay hooyada iyo aftiyaasha ay ku dhasheen saanakayna lama yira buulo waxa la dhii jiray qoysaskan ayaa cabasho ka ah dad ay sheegeen inay u soo gashteen shaati dawladeed kuwaasi oo burburiyay dhulkii ay deganaayeen oo ay ka dhaxleen awowayaashooda abka aba lagu dhalay oo dhaxaltooya ah dhulkan oo dhowr boos ka kooban ayaa waxa uu ku yaalaa xaafada Soonakee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxay sheegeen in iyada oo wax maxkamad ah la tagen loo adeegsaday shaati dawladeed iyadoo baldoosarro dad gaar ah ay leeyihiin loo isticmaalay burburinta guryahooda beel ayay sheegeen in ay u soo gashatay shaati dawladeed taasii oo ay tilmaameen in ay tahay mid aan la aqbali karin fariin adag ayay u direen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta beeshooda arintu qabiilay joogta xasan sheekh marab warkiisa qabiilay joogta xildhibaanadeeni wasiiradeeni madaxdeeni dhaqamada dhaqameedkeeni gabdhaheeni beel shamuur sadax tamaan beesha karan loo ino soo gurmo noo soo gurmo saxda soo dabqada saaran oo jaamacad culun siyaasada ku ilmo dhalaaya oo dhulkeena nagu qabsaday oo hantideena nagu baabiyay oo ilmeena ku baabiyay oo agoonteena hooyaashad ku sii dilashalay muursada noo soo gurmo oo beel karan loo ino soo gurmo saad waas yaqaana maladaayo hadaan arinta wax lay qaban maladaayo shal markoo iimaanay karfan codowade mursadaha dhiman aan dhameystiray hawir saaxiibey ku xigaan saaxiibey ku xigi doono mursadaha noosa gurma xasan sheekh warkiisa maraba aniga anaga wax ashtakaa taamanihin antidan anaga iska leh ayagoon hanti lahayn wasiiradooda iyo xilibaanadooda ay raadiyash taaganyihin ay qoriyo garabka ugu jira maxaa aniga xilibaankayga qor u soo qaada waayay maxaa wasiirkayga qor u soo qaada waayay anigoo dhulkayga leh oo dhexaltooyo loo aniga intas leeg ku dhashay maxaa keenay in aniga oo qori la isu adeegsaday shaati guddoomiyaha degmada Hodan saldhigga booliiska ma kala reebaayo sacad iyo ceyra shal halkan nagu gumaaday mid aan qaada karnana ma aha nimanka karanla meel walba joogaanna haddaynoo soo ciidami waaye annagoo dumaraha isdabarayna annagaa iska celayna baryo ma aha tuugtan ma aha wax badanaan xeerinna xeeris waa naga dhammaada mana yeelayno wixii arrintan aa wax ka qaban kara ay qusayso oo xasan sheekh oo ra'iis wasaare oo waxay yihiin waa is ogyihiin ha naga qabtaan aniga gabadhan eedada waa sacdiye xasan faarax ugu jiyaa lagu dilay nimanka sacadka ee hadda shala dudumiyey aa geeyeen halkaasay ku dhimatay waa la ogyaha wax la qarin kara ma aha ninkii sacdiye dilaashala guryahan jajabiyey war haddii alle iyo rasuul aad taqaaniin oo mas-uulka aad qaadeen wax yar ma ahan oo sax yahay oo cadaalad aad taqaanaan raggi dhibkaa noo geystana naga qabta kadibna yay nagu dhicin maba nagu dhici doonto baasiin iyo waxaan diyaar la nahay iyo kabriid arin aan qaada karna ma aha khaasatan aniga anaba ma idin ka yeelay hooyada iyo aftiyaasha ayaa ku dhasheen saanakayna lama yira buulo waxa la dhihi jiray soo galeetiya ula baxay mana idinka yeelaayo waana idinku jihaada ballan waaye hooyada ayaa ku dhalatay ma gadan maxaa la dhahaa qof ima siin dawlad ima siin ilaa warjada kabka ilaa jaamacadda gaheer ilaa meesha sacadka oo qara la saaraya ayayda ayaa laga qaaday arbaca dhalin yuusuf 10 sano aan dacwoohayna nagalama balaqyadii noo harayaa sacadna ugu yimiday ma idinka yeelayno annaga saxaafadda xorta waxaan u sheegaynaa oo adreer iyo codgaaran ugu sheegaynaa nimanka shalayna soo weerana annaga hadda ka hor gabar ay naga dileen abtigay dhalay dhulka inaan joognaa goofafka inaan joognaa 300 sano aan degannahay baryo ma nihin cabasho ma nihin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaare xamse baarlamaanka waxaan u sheegaynaa haddii arrintan wax laga qaban waayo annaga dad cabta ma nihin waxaan nahay dad la yaqaano beesha karan lahayn yaa ka dhalanay ama dawladda arrintan waxa ka qabato
أنا أقول لك أنا المهيج الحجيف طب السحابير إن صور عيد اللي تذكر كان مفرار سكر تحتها هنتي اللي جو بابي المهيج اللي جو اللي في جراحي إلا أرجع للحب ذي هنا وعلي ساق السنة وشاتي قبيل قبيل كفي عمله أنا عبسي عبسنا وما عبناي طلوا كده شيء ما أتني مكي وين رايان المهيج ريسك بعد أنا دل عذارى وذيين وبيش السعد سيب الرير الأولى أتفتح دقارة لها أتقادر دائرة هران وخوص سيدة وتاقي ياهي والشعب كدن وذوق سويهين شالي بعير عبر عبر لو باي حبار واي وان الحل لو دي وانو شعب كسو أذيق ربو دادك السومالية عدالة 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 مدغل عدالة دواء عدشرة أسيا شرف باي لهيد دادك الوكا أشياء على مدغل نتالو عين كي نوسال حدي عدالة لو واي وان لحلها الله لابتو نيكي قرقا انتبي هروب ميسكو يالما تبي كرو وحو كتبي حسلنتي ودولة ده بولسكي ودولدها أمر كلو كاس شيء أيو كتشبي أمر كاسنا حسن وهوست جاية أسا أوصل يا دلك وحن ماسج أدرى إن حسن الشيخ يرئيس وزراء يقدونا بارمانك يتريها بولسك يتريها قيبته كما أنتو أنت وحلا غط دت كا دوغ مجالا هدي دت كاس اللي جاي محكمة إيه محكمة وحكم حكومتي اللي يرم ده أنت أصلا كجورة وحن كل هذا لا وقدر كا أنت أرين وحي سلسلة oo aysan hay'adaha sharciyeed aysan ogeyn oo hay'adaha aan maartay cadaaladu aysan ogeyn oo si go'so loo fuliyay ayay ahad waxa ka soo bilaawday sida aan kiiskaas loo sheegay ninkii la talay weynka kaniif ilaa dad jifaha isku qayb ah ayaa dhawsha fuliyay waxa lagu fuliyay gaadiid aan shacab leeyahay oo aan gaadiid dawlad ahayn oo ka bari raashan gax leeyahay oo leeyahay ayaa lagu fuliyay ama baalahaado ama gaadiid maartay lagu raahaado arinta ayada dad masaakiin ayaa dhibaato loo geeyo banaanka wada jijifa ilmoodi wax sharci ah la soo ma la marko waa taliyihii qaybta waliyow cadde ninka la yiraahdo daawud gudoomiyaha degmada hodan ii sheega u hayay taliyaha ii sheega u hayay waa kaniif oo taliyaha ku xigeenka booliska ah dad isku jufaa waxay kireysteen kambani reer shaangax la yiraah gaadiidkoodii guryahoodii dadkoodii degan ayaa inta loo yibaa lagu baabiyay waxaan u sheegaynaa inaan na fiirsan doonin inaan gacanaha laga laaban doonin inaan taasu maaragtay aysan ahayn mid maaragtay ii sheega u hayay dawladdu sida ugu dhaqsiyaha badanne haddaysan wax uga qaban dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badanne haddaysan wax uga qaban dadkaas dhibka loo geystay dadku waa wada dad dad baa la dhashay dadaa maaragtay ii sheega u hayay fiirsanaya annaga beel haddaan nahay degmada hodan waxaan ku lahayn 425 أما سلدقة عن لهين أما دق مدى عن لهين تليا سلدقة أما قدومية دق مدى لما دي ملوسكو غاتي كوعدين كينو واغاتي كسيحين كينو واغاتي ويحدي واغاتي بيش بعض ريسان كان نغن وفلسطين إيو يهود أي برتو باشي مريسا باشا قارندوميس قارندوميس واي نمان كان نمان قارندوميس وحسن شيقيني كهور كينان دولة الربا واي هدانا وقبلنا أسرع هلا يا واجب كده. وشلا واحد نودع واحد قفص وما ليش أكتر أن كمل يسينا ما. وحنا وذي وين إنا المهنا بحسنه. وحنا وذي وين إنا الميك لب عنا عقفتا. أو إلا يا حد عقابتي علابتي إيه حولي لقصة بحنا يمشي لقبة بيو ورياش ولا أركا يا نص عفد ولا أركيسو. ورسيدا واحد لوس ما مجا قبيلة لوس دول. ورسيدا دول ذكو مدرس ناتو. ورسيدا واحد لقى بدل حس الشيخ. يا أنت كهوس شقيسو. ورسيدا واحد مقوم السعودان. واحد دتك لب بينا وادتك يوصل لوك لقى قيبنا مر والبو. وريا أطول دونتا هدي قيب من مالي والبو. لا حرو يا أطالب دونتا هدي مالي والبقية بعثي أنا دولت إمام متشو يا لا أطالب دونا ورسيدا حنا ولا دام ورسيدا حنا ولا دام زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو إنجنيرات فتحي أو دنعة نسمها برتاي أي شيء تي مدة أفر سنة إنه هو جامين يسوي تيم رق أبدا أو دنعة حرف ده نسمها أي وداجين وربحين تان وحينو ديار يسوي وريه النفائس آدم ما أهان شقة أو دمر ما أها مرة جحى قادك قادسة سارسة مرك واحدة ساكنة على عسندت كنا لكن سيدا موذان ما أها وش دمر واحدة على الشقة سو جرب كنا سو استأكتو وأيضا نوجهريز لكن بدنا واحدة على الشقة هوانا أو بدن وشقة أي سنكو بدنين دمر كشقين تدا هوشان واحد انت بدن قبطة أو كشقة استهرجة مرك اللي جوجو جدها سوماليا قبلها سوماليا ما هان كوجع الأمر دور بذا إني برتان xirfadda injineernimada waxayna aaminsan yihiin in ay tahay hawl loogu talagalay raga balse sanadihii dambe waxaa soo ifbaxay gabdho Soomaaliyeed kuwaasi oo bartay injineernimada fati
فتحي محمد عبدي وحي كميت تهي قبلها تيرادا ير او كوش قيستاه لسيدة قريها ينش قدين تودا كدواد مدى افر سناء هاي كوش قيسا قلبين تقريها ومانا عرقتو شقاداني إني تهي مد ببادن شقادان حان بلا باي تواني إلا هادان او كجرا وحاق يقول لي رجلي فاميل كيغا مركي لغا صوتاقنا وحاق هاد شقا او هوبي كيغا وانجعلا اي نمبرتو الحمد لله أدنى وحالي هاي قيب كم ذري ذي ذي وأنا وجا عاد اللي جينا قيبت أقول رأسي مع هاي أنت تنبا أو كجرني سمسترة ذي أقدام بيا بقى هوش ما كنت كجرا هذا أم بهني بقى إن محو هاي سؤال قف أنا أشي يا جبا إن شقدا قبنا جوز قف والبهدو أركب شقدا أنا كجرا وحي أنا رؤوس السمية نا أركان مركو تنسو حالي كرا إنه هو ذا معلن وا وما بحنا إنا أني أشرحه. إيش كان أكبرتي إلا إمسك بالباكر على تلسكوب. ولا يبدأ يهين إلا دوري طبعاً قري. and شنو طبعاً؟ yeah. كان هذا أوطان إن قرب بلون وحش. and كان وحام بلوني ديسمبر. and 2022. ولا وحلاه هاي قبل سومالي تخف البرت وحه وربع ساعة كون قاري كرو. een keen karana waxaan u sameynayo inuu camera dhaliyo iyo inuu san camera dhalinin laakiin qofka haduu barabo waxa leeyahay ha uga baqin raga ku jira ama muxuu ahay tolo dumar boos uga ma banaano waxa aad rabtid go ahead fatihi ayaa waayeedii waxbarasho la soo qaadatay wiilal badan oo isla baranayeen kulliyada engineeringka xilligana oo ay dadka isla shaqeeyaan ay u badan yihiin ويلل أيا كشي كيني ساه سيدا أيو لدقمان ويلشا انت بادن عدينو قطو حيليجي سكولكا عدينو قطو حيليجي جامعة دا ايميكو اسلا شاقينو وحاواي وينا سيدا ولاشو دو كالتو ييسو دوين وحاواي وحا آن ربان ايو تاقيرين حاليك را ويلشينا ويلش اوغو في عن دوني دا وبالا قبصة دي باها دا دي ليرادو ميلا لكورايا اما محوا هاتو لشاقا ادقا لقبانايا wax waxay noqotayba caadi oo nolosheeda caadi ahayd oo kale tahay marka wax oo saameeyna aniga ugu leedahay ama waa laga yaabaa dadka qaar kooda kala markay yimaadaan oo kale inay yiraa oo arkaan wax adag laakiin qofku markuu la qabsado waxa uma arki inay yihiin wax adag meel fiican ina ka gaaro intii karaamkayga ah oo noqdo markii Soomaaliya la soo hadal qaado gabadha engineeringka oo gabadha engineering la soo qaaday inuu qofka ugu horeeya ka mid noqdaa oo ila yiraahdo bilowgi aad bilaabaysay ma jirtay caqabad oo dhan reerka ah ka qabsatay marka ugu horeeyay sort family ahaan oo familyka dhexdiisa ma ahayn laakiin familyka dadka ka agdhow waxay dhahayeen gabadhu markii maxay engineering ay baranaysaa hooyo kale markii leeyahay maxay gabadh engineering ku falaysaa oo kale ma ahan shaqo oo dumar ma aha ma dhagaxay qaadig ee qaadaysaa is saaraysaa markuu waxaas ka dhacsan dadkeena laakiin sida ay moodaan ma aha hoosh ee ka dhawda Cali Kuule wuxuu ka mid yahay wiilasha ay hadda hoggaanka u heeso engineered Fadhi oo ku howlan dabaqtada u biyaana ka kooban dhismiisa Cali Kuule ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horeysay oo gabar engineered ah ay maamulka u qabato isagoo ugu horeeyay hawshan engineeradeen waaye anakana meel badan aan uga bilsanahay hadii tahay qurxinta guriyaha mutuleelada aydan waxaanu qaabilsan tahay fadhiisinta guriyaha bulkeed dhisidda salaaxmada aynu qaabilsan tahay hadasan anaga islaana manajerkeena waaye aydan ana aan hoos imaana laakiin anaka meesh kaga horeynay ayda maamul gooniin oo haysa maadaama gabar ay tahay aan ku soo dhaweyn meesha intaas ayaan u ixtiraam gabadhnimada ku ixtiraameynaa gabar oo haddana la shaqeyso garabkeena soo istaagto waa ayda noogu horeysa laakiin badanaa wax la shaqeeyaa haweena u badan macaamilka markii dhexmaraayo Faisaadan Ibrahim TV ga Shabelle Muqdisho Isbitaalka Xamar oo ku yaala caasimadda dalka ayaa xal u helay caruurta caafimaad ahaan dibadda lagu qaadi jiray wariyahaana Zakariya Ahmed Muuse ayaa warkan faafayntiisa inoo haya Isbitaalka Xamar ayaa waxa ka hol bilaabay dhaqtar ajnabi ah oo qabilsan xanuunada caruurta isaga oo qabanaya kiisaska caruurta dibadda lagu qaadi jiray waxaana tani ay tahay fursad dahabi ah oo ay heleen bulshada Soomaaliyeed
isbitaalka ayaa ku guuleystay in dhagax uu ka soo saaro wiil aad u daayar kadib qaliin lagu sameeyay. Waa kan aabaha dhalay wiilka oo ka hadlaya adeega caafimaad ee wiilkiisa loogu sameeyay isbitaalka Xamar xilli loo sheegay in wiilkiisa aan dalka waxba looga qaban karin. Dhagaxana laga soo saaray cunugii, waxna hadda alxamdulillaah cunugii caafimaad la siiyay. أنا أمر يا عبد الحكيم محمد حسن الله ويل كان عبد الرحمن عبد الحكيم محمد حسن الله أنا دلعي نور سنة جرناي إلا سديس سنة ما جرناي ميل والبوه قيني إلا حتى دو سوى مالا تواب سميني ومكوبني إلا ميل دهاي وها قيني دولي تس أقر أو ميل أولاد كوان دهاي ما عالنك ندايا تواب قيني سودة داو إيسوسيي أو بولة أو شوميس إيكاس إيسوسيي baatan gidir u samayay Allah dhaha u jira lahay dhagaxeeyay buu galay buugi isbitaalka xamaran oo galay dhagaxeeyna waa lagu soo saaray maasha Allah alxamdulillaah dhagaxana lagu soo saaray buugi waxna hadda alxamdulillaah buugi afmaal la leeyay hadda si ku kaalmayaysi hadda mislaha buugi hadda alxamdulillaah maasha Allah waaqil dhagaxeeyna soo saaray ha awl ka waa digi jiste ka hadda fariin aan u sameeyay ka hadda sadow fiican tahay hadda aad u sii dareemayaan haruga abaad waa fiican mahay hadda waa fiican mahay waa xanuun imihaya tuugulida. Sidoo kale dhakhtarka ayaa daaweynaya caruurta lagu arko astaamaha iyo xanuunada kale ah hurda la'aan, daal, dabeecad xumo, tabar dare, cunto xumi, kalarka kaadida oo isbedesha, neeftuur, xabad xanuun, shuban, qandho, matag, in uu isku kaadinayo habeenkii waqtiga hurdada, qufac, in uu diidayo naaska in uu nugo oo in joogto ah naqaska oo cunuga ku dhaga nabarro ka soo baxa wajiga dhagaha hoostooda xabadka iyo gacmaha qanjirada oo barara qandho saa'id ah cunto la'aan shuban iyo matag joogto ah kalarka indhaha oo isbedela qufac joogto ah cunto yar iyo tabar yare gacmaha iyo lugaha oo ku yimaada isbedel gaduuta ama barara indhaha oo biyo ka socdaan baararka indhaha oo barra qandho zaa'id ah qufac iyo cunto xumi dhiiga oo kaadida soo raaca kaadida oo xanuujisa calool xanuun miisaanka oo hoos u dhaca lambarka dhakhtarka ee isbitaalka Xamar qaybta caruurta waa lacag la'aan sidoo kale kombiyuutarka ayaa ah lacag la'aan isbitaalka Xamar ayaa ku yaala warshada caanaha ka soo horjeedka isbitaalka Xooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir odiyaal dhaqan oo ka yimid maamulka Soomaaliland ayaa gaaray magaalada Cadaado si ay u bartaan beesha ay ka soo jeedaan warkan waxa magaaladaas nooga soo dirtay wariyaheena Raaido gudoomiyaha degmada Cadaado ku xigeenkiisa odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Cadaado ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ku soo dhaweeyay wafdi dhaqan oo ka yimid deegaanada Soomaaliland wafdiga beesha Maxamed Saleeban oo munaasabad qadar sharaf ah loogu sameeyay gudaha magaalada Cadaado ayaa waxa ka soo qayb galay munaasabada masuuliyiin ka tirsan maamulka galmudug iyo kan degmada Cadaado ugu horeen gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame oo ka hadlay goobta munaasabada soo dhaweynta dhaqanka beesha Saleeban ee ka yimid Soomaaliland waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay Cadaado ka siinayaan dhul ay deegaansadaan dhaqanka ka yimid Soomaaliland waxaad ku soo dhawaataan shacabkii maanta in badan oo kamid ah airportkan idinku soo dhaweeyay ilaa iyo haddana weli idin daba socda rabana maalmaha halkan ay joogi doontaan haddii aan la idmo inay si guud iyo si gaargaaraba idinla kulmaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada waxaa ku soo dhawaataan deegaankii xudunta u ahaa reer Xaaji Saleeban waxaa ku soo dhawaataan deegaan baaxad weyn leh oo halkan haddii bari la aado ilaa 400 oo kilomitir ka badan fidsan jihe kastoo kale haddii la aadana intaasoo kale fidsan waxay reer Cadaado iyo reer Xaaji Saleeban diyaar u yihiin walaalaha reer Maxamed Saleeban oo hadda imaatinkooda deegaanku ku xisan yahay tabarkii koobaad halkan noo yimaadaan inay dhul siiyaan inay dejiyaan inay soo dhaweeyaan in ay maxaa tirahdaayey qoysba uu qoys la dego qofba uu qof la dego maxaa yeele waa dad u yimid waa dad u yimid qayb ayaga ka mid ah waxaan idinku soo dhaweynaynaa dhul aanan idinka lahayn
جيف عاقل ديق عبد الله علي او كميد اه وفدق عدادة لغو سودوية ايا كم هاد علي سودوية انتا لغو سمية مغلاد عداد مركي ورا ليال ان ديورتو ان ديورتو كسودك اني ايان دول كسراو ايغي وحان اركي بقول قاري اما انك فرابدان او ملك مرق تاقين وحان نوري سوق بان نوري سوق مسال يقولي وحان لبيه وروادة كيلي سودوية ايه marka saariga maxaa ku dhaabay ay igu dambeysay maxaa ku dhaay farxad halkaas ay iga soo bilaabantay runtii cadaado may loobi doono waa obacdi reerka waa bartii maxaa ku dhaadayay meel aan maxaa ku dhaay ku baraari doono insha Allah isku baran doono wada degi doono wada leenahay waa degmadeenii galmudug iyo maxaa ku dhaay gobolka galmudug iyo degmada cadaado iyo gobolkan sidoo kale Umar Maxamed Diiri iyo Umar Gureey wasiirka dawladda wasaaradda arimaha gudaha ee Galmudug ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhaweynta walaalaha ka yimid gobolada Waqooyi anigu waxaan ka mid ahay wasiirada Galmudug salaas socotaana Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya ilaa heer state ilaa heer federal 4.5 baa wax lagu qaybsadaa awl waxaan ku mateli jiray Faarax Saleeban iyo Warsamo Saleeban لكن ما أنت لقب اللعبه وصدح محمد سليمانه تمر كان قل من المتلاذ أسمت كل يديهم واحد لسه منتهين فارح سليمان يا مرسما سليمان حقوق ذا قل من كل يديهم أي محمد سليمانه كله مركزي بدوبي وكفر أي حفلة ده هاي إن لقبل أبو سعد المرة دي دكوا هذا شيء أنا دول كلا لهين ديجان كلا لهين ماذا حين كلا لهين هل كان تشوفنا عندنا كم مثلنا لما نصدح هذا سلمان تسمع لأن مركل تشوفنا ماذا هذا محمد سلمان وتشوفته يا صدح هذا كم تش وقدم بين سلطان كجودة بيش ريحة سلمان أيها الشيء in deegaano badan oo beesha ay degta ay booqan doonaan wafdigani sidoo kale waxa uga mahadceliyay maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen dhaqanka ka yimid deegaanada Soomaaliland ee beesha Maxamed Saleeban sida la socotaan deegaanagu waxaan ahay wafdigii ay Soomaaliland oo walaalaha ku booqday meesha ay joogan halka markii aan tagnay dadkii aan halka ugu tagnay ee dhaqanka ahaa oo hadda chief aqal deeq uu sheegay in soo salaamahay dad aad u qiyo badan bay ahaayeen waxaan rabaa oo salaantaas aan u ruuxiga aan ila soo hadlo igu salaan inta hadda fadhinay bal amar ninkaas saxab halu soo dhaweeyay wasiir qabiye tan ilaahdo oo qaliya oo nin adeer ku ruuxay hoggaamiye oo aad u jeclaa inuu yimaado wadaymaan ayaa balan qaaday inuu maamulo degmada Cadaymaan doon insha Allah ta'ala nimanka halka uu tagnay kala duwanaanta ganacsatada laha gudiga habargeeyo oo jooga Soomaaliland iyo gudiga dhaqanka beesha Carab dhamaan hadalka hore salaanta ay soo dhiibeen naga gudooma walaalaheena markay noo yimaadeen Muqdisho noo yimaadeena hadee reer Muqdisho aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen hadeerna safarkeena halka aan ku limid iyo mataqaana wanaaga aad nagu soo dhaweeyseen aan kiimaad celinayna وإلا تشوفي دونا وحوي أن هالكي وحال لما يدكي نقول رأي أن وحربنا عدال لكورو يحي قادونك قبرك الشيخ عدال لكورو يحي يو وفدي أن قبرك صوت السي أيو الروح ولا عدال لكورو يحي أن وفدي هذا وإلا سعيد وانا يمد وحال راسقوني الله مع موسى وريها ولكن عمر عصونا دال كورة هاي دا مركز وحنا نقصر دوي حوسس تذكر أساس كمل هذا نلاص على أي روح وحنا راسي قولي الله سير روح صلى الله لاقي مايو جدي دان جلها اللي هذا الله سكت راي ككوابن لما بيش راح سير ككوابن هذا ما تقعنا كش غير هاي سمالة كش غير هاي هذا نعيونا حبنوه جوسر يا فريان وحنا هاي لما قفل يوم منك قولي هاي يمسان كيسا أنا أيام ما تقع كل سلامي يا رائد علي عيسى شبل عدادو
dhagoolayaasha ku nool Muqdisho ayaa si weyn uga carooday hadal ee jeedisay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya faafinta warkan waxa inoo haya wariyaheena soo faysane baarlamaanka waxa la rabaa inoo imaado oo raaladan noqdo oo dowladuna u imaado waxa u baahanahay inaad turjumo baahanahay wax ma maqli kari maxaad ku sameeyna caaw u baahanahay ninka dhagoolka hoos mare ma noqon inaad tijiyo idol idol imadax waalan iyo dhukajiiska wasmin qaar kamid dadka maqal kala dhagoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay barnaamij ay kaga soo horjeedeen hadal dhawaan xildhibaanad sareed ay ka jeedisay fadhiga baarlamaanka kaas oo ahaa in caawinaad aysan u baahnayn dadka dhagoolayaasha dadka maqal kala ay isugu soo baxay fagaaraha taalada daljirka Daasoon ee Muqdisho ayaa watay boorar ay ku qornaayeen sida ay uga xun yihiin hadalka xildhibaanada erayada ku qornaa boorka waxaa ka mid ah baarlamaanka waa madaxa ugu sarreeya dawladda xildhibaanad Marwa Sareedo waxaan ka sugeynaa raaligelin buuxda oo ku aadan kelmaddii ay soo qaadatay oo ahayd caawinaad uma baahna dhagoolayaasha macalin Samir Cabdullaahi Ducaale oo ah maamulaha iskuulka wax ku bartaan dadka maqal kala iyo qaar ka mid ah xubno ku hadlaya magaca dadka maqal kala ayaa la hadlay warbaahinta mas-uuliyiinta dawladda ayay ugu baaqeen in si degdeg ah wax looga qabto cabashada ay qabaan iyo sidoo kale xuquuqda uga maqan dhinaca dawladda ugu dambeyn xildhibaanad Sareedo ayay kula taliyeen in raaligelin ay ka bixiso hadalkaasi dhawaan ka soo yeeray waxa ku sheegay rabaa xidhnamaatis siraad waxay dhahday dhagax dhagoolka muu baahdin caawin muhiim ma ahan laakiin muhiim waa dhagool in caawiyo waxaan dhagax ka maqlo dadka ma hadli kariyo ana wax yiriis aad dhagax ka maqal kara laakiin waa ku dhib oo culays ma hadli kari halii caawi qof dhagax caafimaad ka heesto qof dhagax caafimaad ka ah madax caafimaad oo dhagax caafimaad annaga hani caawiyo annaga ha caawiyo waxa u baahanahay inaad turjumo baahanahay wax ma maqli kari maxaad ku sameeyna caawu baahanahay wuxuu dhahay anaka IT oo baahanahay IT ma haysano maanig sididka marka soo baxa socdiid askari waa la xiraa waa la qabaa maxaa ka hale yani wax ma maqlooyo af ma hadli kari ina xawrba ina dawladda hadina caawiyo ina IT ha la sameeyo waxa ku dhahay xidhnamaad Sareedo waxa ku dhahay in xane caawiyo idu xidhaa muu baahdina caawiyo dhagoolka anaga xane caawiyo waa ani dhagoolka iyo dawladda waa smidnahay marka waxa la rabaa dhagoolada Muqdisho joogaan oo nafada maanta muharada ay soo qaadeen waxay rabaan in wax loo qabto oo sida madaxweynaha iyo wasiirka Xabsa iyo maxaalaha yaxsi Sheekh Maxamuud sida loo warkeeno markaana tii marla marka waxa la rabaa inoo imaado oo raaladan noqdo oo dowladuna u imaado sababta maxay tahay dowladu inoo buriyay oo waxba mu qabinay inoo dhahay sababta sala rabaa anaka dhagoolka hoos mare ma noqon inaad tijiyo idol idol imadax waalan iyo dhukajiiska wasmin dhagoolaha soo tabaalaha gacanta ku hadlayaan anaka waxa ku maqlay male waxay dhaheen familigay ii sheegtay waxay dhahday akhbaarta waxay ku dhahay dhagool buu baahdina caawiyo dhugax leh jiski iyo indhoole iyo madax waale oo caawinaa inay dhahay bas cabdisattaar xaj cali shabelle tv gudahaana qiyaara intaasi aan ku soo gabagabaynayaa warkii aad kala socoteen TV-ga Shabeelle intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono nabadgelyo.